waxa muddooyinkii ugu dambeeyay ee magaalada Boorama ka taagnayd khilaaf dhulo u dhaxeeyay qoysas deegaan ku ah agagaarka buurta Faraxyo ee bariga magaalada Boorama iyo madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylici duqa degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi oo dhawaan qayb ka mid ah warbaahinta magaalada Boorama u waramay ayaa sheegay in dhulka la isku hayay yahay midan guud ah sharciyeynta iyo qaabaynta dhulka isaga ka horeysay waa sidii maalinkaasi hadalka u dhigay yaa dhulka danta guuda ee horto dhulku waa saaydi sheegay oo qorsheheega iyo meesha saad aragteen ee cagafta martay waa meel iga horeysay oo ee qorsheynteeda iyo nidaamkeeda iyo go'aaminteeduba ilaa barasaab waa hawl ee iga horeysay dhanka kale mar aan maanta la kulanay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal mudane maxamed aadan sultaan oo wareysi gaar ah telefishinka caalamiga Star TV ku siinayay dowladka magaalada Boorama ayaa ugu horeenba waxaan weydiinay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal sida ay ka xisbahan u arkaan muranka dhul ee u dhaxeeya qoysaska iyo madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylici mudane maxamed aadan sultaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal ayaa waxa uu nasiib darro oo ku tilmaamay in golayaal deegaan oo sharci darro ku fadhiya ay baa xilligan ka hadlaan sharci waa sidoo hadalka u dhigay mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliland ka jirta waxa weeyaan golayaasha deegaanka oo aan sharciyad ay ku fadhiyaan imaanta jirin waa nasiib darro qof aan sharci haysan in ummadu intay fayl kula kalaado wax noo sharciyad tiraa waxayadnu ayaan darra ah oo nasiib darro weyn madaxweynaha ku daawanaya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee ku daawanaysa inay cashuur ka qaadaan oo ay iyagu sharci sameeyaan qofan sharciyad ku fadhini way noognahay bishii la soo dhaafay 19ka Abriil bay kaga eekayd golayaasha deegaanka dalka wallahi danta guud qofka ilaalinaya horta inuu sharci haysta fiican qofan sharci haysan idan guud baan ilaalinayaa anigu inuu yiraahdo baa dambiba dhanka kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal mudane maxamed aadan sultaan oo sidoo kale wax ka weydiiyay khilaafka dhul u dhaxeeya qoysaska iyo madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylici waxana gudoomiyaha maxamed aadan sultaan uu isdul taagay hadalka soo yeedhay maayirka magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadi waxana uu maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada dawladda hoose magaalada Boorama ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan u kala cadeeyaan cidda qaldan qoyska iyo madaxweyne xigeenka Soomaaliland ee dhulka ku muransan haddaanu soo noqotay Boorameed weydiisay waxaan maqlayay hadal la isku celcelinayo qoys cabanaya oo ka cabanaya beer ayagu ay leeyihiin in madaxtooyadu ku haysato waxaa kaloon maqlayay la taliyaha madaxweyne ku xigeenka oo isaguna ka hadlayay waxaanu arkayay hadalka la taliyaha madaxweyne ku xigeenka waxaan nuxurkiisu ahaa dowladda hoose kala cadeyso waana sida sharciyadu tahay hadday sharci haysato iyo hadana sharci haysanba ha kala cadeysay buuri waxaa kaloon dhageystay hadalka meeyirka waan dhageystay hadalka meeyirka laba eray baa ku dhex jiray dadka buuraha leh bay ka mid yihiin qoyska hadlayay iyo laga yeeli maayo waa dan guud da isaga iswaafajin labada ereyba waan maqlay laakiin mas-uuliyaddu cidda ay saaran tahay waa dowladda hoose weyn inay kala xukunto oo ay tiraahdo madaxweyne ku xigeenka iyo khaldan mayna waxa khaldan qoyskan meesha sheeganaya ee leh baa khaldan ee meesha sharciga u haysta labada qodob inay dowladda hoose kala saarto iyo waajib ku saaran yahay ma aha in hadalka dadka laga dhaxaysiyo mana aha in la isku dhifto beelaha iyo dowladda in la isku dhifto ma anigu waxaan qabaa war ninka mas-uulka warkiisu ha cadaado ha yiraahdo kaasa khaldan kaasa saxsan haddaanay labadaasi jirin waa dhibaatooyinka Soomaaliland maanta ka taaganay dowladda inay ku anigu waxaan u qabaa haddii agoon loo dhisayo iyo haddii curyaan loo dhisayo muhiimaddu waa sharci waxa la isku hayaa war meeyarka magaalada Boorama waxa uu yaala beesha Ismaan Guula khaldan ma inay madaxweyne ku xigeenka khaldan warku inuu cadaado fiican anuu hadalka waxaan doonayaa inaan halkiisa ugu tago oo isagu uu sheego oo uu yiraahdo madaxweyne ku xigeen waad khaldan tahay sharcina uma haysatid ama uu yiraahdo Ismaan Guula tolkay baa tiina jooga waad khaldan tiina sharci ma haysatiin labadaan baadir meesha ku jirtay wax saddexaad kuma jiraan waa Imran Hussein Aadan wararka muqbayaa telefishinka caalamiga Star TV Boorama.